magacay waa saara cali xuseen waxaan deganahay boola sagaaray gaar ahaan aadan dheera iyo agagaarkiisaas dadka degan baan nahay ilaa bulshada mawa waxaan maanta halkan u imaanay oon ka cabanaynaa waxa weeyaan biyola'aan baana haysata biyola'aan aada u ballaadhan oona waqti dheerna haysatay waan marinay meelo badan dacwo xafiiska gawasko in badan oon 1 2 3 4 5 ahayn baan tagnay muddo aada u badan baan tagnay waa la idiin qaban sii socdaana la dhahaa waxbana arrintaas kama jiraan waa arrinaan aada ugu daalay markay noogu dhoweyd beeba baa naloo gelinayaa mar walba beeb baa naloo gelin meeshaas beebkiisaan u dhowrayna 5 sano ku dhammaataa haddana ka kale soo galaana haddana beeb unbaa meesha naloo geliyaa qandaraas baa lagu qaataa qof kasta oo dowladdaas xil ka haaya oo muslim iyo gaal ninkuu dooniba ha ahaado biyo na siin kara webigii rifata uu fatahay dad baa ka soo qaxay oo webiga waxay degan yihiin wadada agagaarkeeda annagana webigaasaan biyo la'aan ka nahay waa nalaga siin karaa biyahaas waxay ku xidhan yihiin anigu ma garanayo siyaasad may ku xidhan yihiin arrimo kale may u xidhan yihiin marka waxaan u dirayaa baaq dowladdaas dadka ku jira rag iyo dumarba gaar ahaan nadiif jaamac madax ka ah ninka ugu weyn ilaahay baa weyn isaga ah cidda kaloo ku sii xigta niman cid kasta gabadh rag iyo dumarba dadkaas madaxda ah walaa MCA ugu hooseeya waxaan ka doonaynaa inay biyana waraabiyaan oo ilaahay nooga xishoodaan oo ilaahay nooga cabsoodaan annaga waan daalay mayd baan waxaan ku dhaqanay aan weynay caruurtii baa waxaan kaga dhaqanay kaadidii aan la'anahay waan daalay oo waan daalay qof bilaa aadana intuu daalaan daalay waan yaabnaa markii la dhaho weyba soo fato weybiba dad kale barakiciyey annagana aan moodayn inaan meeshaan deganahay ay baadiye tahay caruurtayda waan u qiyaasaa biyaha 2 galaasaa u miisaan ku weysaysta dhahaa waxaan idinka codsanaynaa dowladdanada MCA-nada Garissa waan ku oonnay Buula Sagaaray waan ku oonnay haddaanan magaalada ka tirsanayn hanoola sheego maan baadiye nahay magaalada kale ma tirsaniine meel kale raadsada hana la dhaho meel unaan iska aadno baadiye meel aan u guurnaba meel unaan u guurnay ilaahay ha laga cabsado biyahana siiyo nimanka gawaasko waan ku daalay wayna ballamiyaan biyahana la siiyo annaga waan daalay biyahana la siiyo oo beebka igu sawirtay meeshana loogu guray hana laga daayo waan daalay aniga waxaa la yidhaha Bishaaro waxaan deganahay Buula Sagaaray waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo wixii daneeyaal ah oo MCA ugu yaryahay uli dhammaan wixii muslimiin ah aada baan biyahaas ugu rafaaday gabaasoo waan tagnay in badan baan tagnay oon tagnay xafiiska waan tagnay meelaana reebin ma laho waan aada baan biyaha ugu rafaadsannahay waxaan ka codsanaynaa kuuraha markii la rabay aada baa maxay ahdayna lagu baahnaa hooyooyin baanahay waanu iska rafaadsannahay ilmihii wuxuu rabaa dharkii in loo dhaqo yelefoonkii wuxuu rabaa kii dugsiga aaday in loo dhaqo wax lagu dhaqa ma hayno booyadii waa 5,000 cid aan bixin karin baa jirtaa oo maaragtay aada iskaga rafaadsan kii biyihii markuu shubtay kii kale hadduu garjankii la dul istaago maxay ahayda wuxuu leeyahay mar hadda aad iga dhaansatay maa maxaagaad igu soo noqonin marka arrintaasoo aada u dhib badan baana haysata warshadda ma uwa inta ku yaan deganahay annaga ilaa intaasna wax biyoon haysana ma laha ilaa aadan dheera ilaa inta eeryadaas wax biyoon ku haysano annaga ma laha waxaan rabnaa inay maxay ahayda dhegta naloo dharaariciyo nala maqlo nala dhagaysto hooyooyin aada u rafaadsan baa nahay nalaga qaado dhibaatadana haysata annaga biyo ma gadi karno kuuraha markii la qaadanay waa nala dhex ordayay waa naloo imaanhay waxaa nala dhahay walaalayaalo kuurahana siiya kibandhahana siiya annagaa wax inii yeel ballanqaadkii naloo ballanqaaday aw xaguu aaday ballanqaadkii waa naloo ballanqaaday ballan baa nalaga galay ballanqaadkii xaggee la geeyey marka waxaan ku codsanaynaa nadiif jaamacow na soo dhowr il raxanana nagu soo dhowr ani magacayga haboonaan dhahaa Buula Sagaaray baan ka imaanay waan oomanahay intaasoo jeerna waan u imaanay gabaasko biyo waan ka waynay waxna caawiye waan waynay maana alla gelay meeshaasaan usoo istaagnaa waxna caawiyena waan laanahay meesha wax ka jirana hadda ma ogin ilaahay baa naga og waxaan rabnaa meel madaxa biyaha ku xiran yahay in nala caawiyo oo dar ilaahay noola caawiyo wixii ka jira wixii qaldana noola soo sheego oo caddeen ah waxaan ka hadlayaa biyo la'aanta nagu soo noqnoqotay ee mar walbaan xafiiska imaano ee waxba nalooga qaban karin nala dhahayo orda waa nalaga daba imaanay wax naga daba imaadana ma laho waxaan u taagnay meydad badan oo wax lagu dhaqan la waayay waxaan u taagnay dad dan yar oo maanta dhan si caagoola wadaaga hayaan derbiyada u fafadhiyaan ay derbiyada ilmaha inta caagada loo soo dhiibo kalba derbi u fadhiisanayaan kalba derbi u fadhiisanayaan ay caaga gubtaad aragtay u wareegayaan caagadii oo maran cilihii hanayaan baan u taagnay marka walaalayaalo waxaan codsanaynaa dowladda aan ka codsanaynaa si naxariis la'aan oga codsanaynaa inay biyo nagu siiyaan.